wararka kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaal maanta u dhexeeya laba maleeshiya beeleed kaasoo ka dhacay deegaanka Calaag oo ku yaalla xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka isku qabsadeen dhul beeleed halkaasi ku yaalay, inta badanna ay isku haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay. Khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhashay dagaalkaasi. Inta la ogsoon yahay, ilaa iyo 4 ruux ayaa geeriyootay, tiro gaarayso ilaa iyo 5 ruuxna dhaawac ayaa soo gaartay oo maleeshiyaadkii dagaalamayay. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu istaagay balse ay ishorfadhiyaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Calaag oo ku yaalla xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ayaa waxay ii sheegeen in haatan weli ay soorfadhiyaan maleeshiyaadka ku dagaalamay aagga deegaanka Calaag. Waxaana haatan jirta in muddooyinkii lasoo dhaafay uu jiray muran dhanka dhul beereed halkaasi ku yaalay oo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed ee maanta dagaalamay. Laa haatan ma jirto wax waro ka soo baxay mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada oo kol hore ku baxay in dagaalkaasi la joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinka lasoo dhaafay isqabsi dhanka dhul beereedka u dhexeeyey maleeshiyaadka kasoo kala jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo ilaa iyo haatan weli ay ka taagan tahay halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. Wiilkaygiiyow, hee, ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanis. Kow bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanis. Somali Sudanis Hospital SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.